calankayga tagen tawxiidka ku xardhaday kuma helin sasabasho sadax igu ma diiqayn manaasiisan maalo dhiig baa u sayr samay xinjir baa u soo dhacday waxaan leeyahay ciidanka jid hore noogu jira guuleysta ayaan leeyahay wixii walaaltinimada garan waayo hore ugu socda xalay labadi guri ee ka soo baxnay oo aan ugu soo baxnay dalka iyaga iyo dadka iyagaba inaan taageerno iyo cududayada iyo calanka iyaga aad baan ugu faraxsannahay waxaan leeyahay gacanna waanu ku dabaaldegaynaa gacanna wadankaanu ku difaacaynaa guud ahaan somaliland gaar ahaan caasimadda waxaa maanta si aada looga xusay 18 may oo ku beegan markii somaliland xorriyadeeda kala soo noqotay dalkii la iska hor jiray soomaaliya haddaba waxaan la hadalnay qaar ka mid a shacabka caasimadda ku dhaqan sidan ayaana dareenkooda uga falceliyeen subax wacaro wanaagsan saaka waa 18 may aad iyo aad baan u faraxsanahay waa maalinta xornimada helay waa maalin aasaasiya waa maalin aanu shantii xalay labadii guri ee ka soo baxnay oo aan ugu soo baxnay dalka iyaga iyo dadka iyagaba inaan taageerno iyo cududayada iyo calanka iyaga aad baan ugu faraxsanahay muuse biixi cabdina aad baan u salaamayaa waxaan aad u salaamayaa oo kale ciidamada kuwa jiidda hore jooga iyo kuwa marayaba waxaan leeyahay guuleysta waxaan leeyahay guul iyo gobonimo maanta waa maanta 18 may farxaddaydama soo koobi karo shucuurtayda marnaba horta halka uma soo koobi karo waxaan leeyahay ciidanka jiidda hore noogu jira guuleysta ayaan leeyahay wixii walaaltinimada garan waayo hore ugu socda halkan waxaan ka sanaaya madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi iyo ku-xigeenada waxaan leeyahay guul iyo gobonimo aan ii rajeynayaa asxaabta dhammaantii reer soomaaliland waxaan leeyahay noolaada baan leeyahay gudlaana mid baan leeyahay waxaan leeyahay faruuryo libax faruuryo libax far looma lulee ka luuda libaaxi baa yimi soomaaliland guul baan leeyahay meel kastoo ay jiraan ba ha jiraan ha joogaan baan leeyahay magacood ha jiraan baan leeyahay waxaan leeyahay gacanna waanu ku dabaaldegaynaa gacanna wadankaanu ku difaacaynaa waana kaa dabaaldegaynaa wadanka waa kaa amni iyo horumar baan rajaynaa raasacan waxaan ku baaqayaa nabad nabad baa waarta nabad baana lagu baraaraa marka waxaan leeyahay walaal nabadgelyada qaato dagaalka iska daaya soomaaliland idinkaa qayb ka dhisay idinkaana ah cididkama xigto dagaalka iska daaya farxadda iyo nolosha iyo maanta farxadda aadan ula qaybsay 18 may ayaan faraxsanay tin ilaa cidhib aad baan maanta u faraxsanay ilaahayna nabadna ilaahay noogu dhammaystir maanta maxay maalmi hore kaaga duwantay maalmihi hore farxad weyn baan aad ula qaybsanay nolosha maanta waanan faraxsanahay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta kala soo qayb galo xafladda sanadguurada xuska 20-aad ee 18 may dhammaan waxaan u mahadcelinayaa dadkaas sida qoruxda badan u dabaaldegaya waxaan ku faraxsanahay 18 may oo sanadguuradii 20-aad ka soo wareegtay aasaaska jamhuuriyadda qaranka soomaaliland halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland aan hadh iyo habeenba ku huridno waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaantoodba halka kala joogaan ciidamada qaranka ciidamada waxa weeye geesiyaasha xaasaskooda dhammaantood qaranka jamhuuriyadda soomaaliland iyo madaxweynaha qaranka iyo madaxweynka iyo golayaasha baarlamaanka iyo guurtadaba waxaan leeyahay hambalyo sanadkiisa nabadqab ilaahna u gaarsiiyo waxaan kaloo hambalyeynayaa shacabweynaha soomaaliland waxaan u hambalyeynayaa dhammaan shacabka goobta ah ee reer soomaaliland sanadguuradii 20-aad ee ka soo wareegtay maalintii xornimadeenna aynu dib ula soo laabannay waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa ciidamada qalabka sida oo aan leeyahay waxtiidiin laftood hurayaal aanu ku leedno dhammaan waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa jamhuuriyadda soomaaliland cidda ku abtirsata gudayada dabadmeela joogaan waxaan si gaara hambalyo ugu darayaa ciidamada qaranka ee jamhuuriyadda soomaaliland ee kala duwan oo aan leeyahay waxaad tihiin geesiyaasha aan ku gabano maanta waxaan u soo baxnay maalinta weyn ee qaranka 18 may caafimaadka xuduud ma laysan wada ognahay xuduudaha uu ka talowsan yahay siday tahay haddana waxa weeyaan maalin ku weyn qaranka iyo quluubta dadkan oo maaragtay loo soo dhintay dhiigna loo soo shubay waxaan u leenahay ummadda soomaaliland meel kasta joogto ku noolaada nabad waxaan maanta ku faraxsanahay shucuurtayda lama soo koobi karo dee waxaan ku faraxsanahay macaane ciidaydii iyo hooyada iyo maanta qornimadeeda soomaaliland 20-aad gudaha ka soo wartay la soo noqoshadii xorriyadda soomaaliland waxaan si gaara u bogaadinaya u salaamayaa kuwa aanu la-aantayoona halka ku dabaaldegana kula faraxsanaaneen ciidamada jamhuuriyadda soomaaliland khaalid cali ismaaciil cba tv hargeysa waw wasbiilkiisu fiicanya saaxiiba wadkeeshi sama maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xirmo furan
toban dollar baad ku shuban kartaa, shan baad ku shuban kartaa, shan iyo toban baad ku shuban kartaa, labaatan baad ku shuban kartaa.